kagadaal markii uu isacsiiyay gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maxamed shiic cusmaan jawaari oo maalmihii ugu dambeeyay xiisad ka kiciyay xil dhibaano laba garab u kala jabay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda kala duwan waxa ka dhiibtay isacsiilada gudoomiye jawaari qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan. Marxaladda Soomaaliya waxay ku sugan tahay xaalad hadda la joogo. Professor Jawaare inuu iscasilo waxaa keenay marxaladda hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo dibka oo waddanka faraha la sii galaayo iyo qalqalka siyaasadeed iyo isbeddelka siyaasadeed oo dalka sii galaayo. Walaal Jawaare gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya waaye, haddana waa oday Soomaaliyeed. Marka insha Allah wax kastana qadar Ilaahay ku dhacaano, intuu maaragtay Ilaahay intuu u qadaray waa joogay. Hadda uu ka tagana waxaan leeyahay hambal iyo hambal waa soo dhaweynaa. Markastana waa on xildhibaan Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaan u hambalaynayaa, aad u hambalaynayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaare. Waa nin macquula oo dowladnimada Soomaaliya jecel, in xasilooni waddanka ku dhimaado, tub toosan uu qaaday, waddo fiican oo wanaagsan oo Soomaalinimo oo dowladnimo u qaaday. Xilli waxay ku soo beegantay dalku oo qalqal galay, qalqal siyaasadeed, taasna waxaa sababay gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaare isqaqabsiga xilligu kood hore imaanayay inuu iscasilo ahayd. Hadda maahan inuu iscasilo, runtii waxay ila tahay odayga waagii hore sumcad iyo sharaf iyo karaamo ka lahaa dadka Soomaaliyeed agtooda. Laakiin hadda wax sharaf uu leeyahay mala, sababtoo ah dadkii uu kiciyey oo dhowr maro shirar qabtay, shirarkiisa xataa waqti ma lahayn waa isxigeen. Maalintii waxaa laga yaabaa 3 mar 4 mar inuu shir qabto. Marka sumcad darre ku tahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Bartamaha Soomaaliya, Beledweyn.